كلان سواء أنا ولاكسنا في أرتن لجسني سعيد الكيم مركز تجوكتان كنا صدى البرامج كعويس كهبين جمعة وأنا أري ما هتاعن وأنا على بابين كجمعة على سبت دوسو جلس صدير دكوس أرنو وأنا لحدا أغسطس عاوي حين كهل الدنيا أرنتا قدون كا قد يقدر الشد وقبره دو قيو ولي خلاف كيدو كتاعن يحي صعف ذا دو قبتي قدمي أقل كسرة عبد الحاشي أو سووني سووا عن باري رئيس الوزراء الصومالي يانو إيجينا إسلامر كان يسوي شيء إن وياه أضد دنيا إن حق النبض اللوجه استو إسلامر كان الدبودع عن الدنيا لكن رئيس الوزراء هو سن إحداحات كهين قان كوقاتئه لبض الجرب إسهاي سيدا ووجر نقي وحينو إيجينا سيدو كله وركسوا بحاي جد قدر الشدة إن هر فدرال أمر كاسي يجو شيء إن الفريقين أري ما حد دورشوين كا يدب عن سيدو كله doorashada gudoonka gudiga ee Soomaaliland ama gobolada Waqooyi oo la balansanay Brito ayaa waxa u muuqataa inay dib dhici doonto xilli afar ka mid ah gudiga doorashadu ay durba markaas qaadaceen barnaamijkinta ku gudbi jirnaa ayaanu idin maqashiin doonaa hadalada Cabdi Xaashi iyo sidoo kale xilibaano gobolada Waqooyi ka soo jeeda oo ay isku aragtay yihiin barnaamijka kalmihii suganeed ayaan ka marnay warka ugu dambeeya hadaan eegno war qoraal oo ka soo baxay gudiga doorashada heer federaal ayaa wax lagu shaaciyay in sabtida Brito 7 Agoost la qaban doono doorashada gudida maamulaya doorashada Soomaaliland ama gobolada Waqooyi doorashadaasi oo 12ka barqanimo ka dhici doonta teendada Fisione ayaa lagu casuumay warbaahinta iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasada ama indendeyaasha caalamka doorashada gudiga maamulka doorashada kuraasta labada aqal ee gobolada Waqooyi waxaa lagu qabanayaa teendada Afisione sabtida 12ka ama 12ka oo ku beegan 7 Agoost 2022 ayaa lagu yiri waxa markaas lagu casuumay saxaafadda hay'adaha dawladda ururada bulshada rayidka gudiyada doorashada iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay gudida waxaas dhanka kale uu ku soo beegmayaa xilli sidoo kale warka soo baxay xubno kamid ah gudida ee doorashada ay qaadaceen doorashada Brito dhici doonta waxana afar xubnood oo gudidaasi doorashada gobolada Waqooyi kamid ah oo markaasii uu soo magacaabay gudoomiye Cabdi Xaashi ay sheegeen in aanay ka qayb gali doonin doorashada gudoonka gudida ee Brito hirgelinta doorashada waxana markaasii ay sheegeen in iyagu ay qaadaceen xubnahaasi waxay sheegeen in gudidan markii hore uu ku yimid wada hadal isla markaana ay uga gol leeyihiin in ay isdoortaan kaliya 8 xubnood oo laga soo saaro 3 xubnood ee ka yimid dhanka xafiiska Roble sida ay hadalka u dhigeen garabka uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku dhawaaqay in Brito ay dhici doonto doorashadaasi gudiga ee doorashada kadib marka uu markaasi arinta faray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo u sheegay dhinacyadu in ay sida ugu dhaqsiyaha badan qabtaan waxana xafiiska Ra'iisul Wasaaraha laba cisho ka hor warka soo baxay oo saxaafadeed lagu sheegay in ay dhacdo 7 bisha Agoost doorashada si loo dirdirgeliyo doorashada isla markaana dib u dhac uusan iman sida furan oo hufnaan ahna loogu qabto waqtigeeda si waajibka iyo xilka saaran loo guto waxaa sa dhanka kale soo baxaysa dhaliilo ay jeedinayaan garabka Cabdi Xaashi uu hoggaamiyo iyadoo war saxaafadeed uu qabtay oo si weyn isagu uga hadlay arrimaha taagan iyo isagoo sheegay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya doorka uu imi ka ciyaaray uu muuqdo mid aan dhaxdhaxaad ahayn isla markaana Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in sida ay wax u dhacayaan markii la fiiriyo aysan iyagu ogolaanin haddaba dhaliisha uu dusha kaga tooray xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo sida wax u socdaan ama eedaha iyagu ay jeedinayaan ayaan jeclahay inaan u dhageysano gudoomiye Cabdi Xaashi shirki jaraa'id ay qabteen ayaa lagu talagalay ku noo yeeray kolku noo yeeray wuxuu yiri waa aniga iyo prime minister ku xigeenkiisa wuxuu nagu yiri igu soo wareejiya arinta Soomaaliland prime minister ku xigeenkiisa wuxuu yiri waan kugu wareejiyay anigu anigu taa uma arko Soomaaliland inay tahay badeecad la iibiyo ama lagu wareejiyo qof ma u arko ma u arko waxaan u arkaa masiir dad iyo dal
waxaan idhi kuguma wareejinayo. Waxaan idhi keligayna maaha, keligayna maahe. Haddii waxaa dad baa talada ila leh oo talaan la noqonaya waayahay maalintaas kolkaan idhi talaan la noqonaya. Waad aragteen idaacadaha, yacni sawir baa lagaa qaadi, waxaanad odhan baa la sheegay. Aniga laba jeer boo igu dhacday, waa idiin sheegayaa. Mar waxay ahayd arrin aada u adag, arrin aada u adag oo labada aqal isku hayeen bay ahayd, labada aqal ee baarlamaanku. Anigu xafiiskayga fadhiya afar saac oo barqa ayuu madaxweynuhu ii yeedhay, waa u tegey isaga iyo mursal oo wada fadhiyaan u tegey. Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi in yari suga waa arrintani waa taariikh wax gelaya weeye, in yari suga waan soo kaajayahay. Dabcan waayahay baanu nidhi, waanu fadhinay. Arrintaasi meesha kuma jirin, kolku nagu soo noqday. Wuxuu yidhi safiirka Turkiga ayaan ballan kula leeyahay villa Uganda, marka waanu lugaynaynaa, halkaasaynu tegaynaa, halkaasaynu warkaynaa, ku kala qaadanaynaa. Albaabkii aan ka soo baxnay waa lix mise shan cameraman oo meesha jooga baabaaba, waanu lugaynay saddexdayadii oo wada socotuu dhexda ku jira madaxweynuhu ilaa villa Uganda aan ku tagnay. Markaan tagnayn fadhiisanay, ee haddana kolkaanu fadhiisanay sawirna u qaadeen baan in madaxweyne dadkan wariyaashan kameerooyinka waaweyn wata eenan aqoonin maxay yihiin, waa wariyaashii madaxtooyadu yidhi. Intaa markii ay dhacday wax alliyaala wax heshiisa iyo waxaanu gaarnay midna ma jirin, waa ku kala tagnay. Waxaan arkayaa fiidkii telefishinka saddexdayadii oo lugaynayna oo soconna oo la sheegayo inaanu heshiinay saddexdayadu. Maalintan dhaweyd aan sidaa u tagnay waa qisadii labaad. Hadda waxaanu anigu ma codsan, in fact ma codsan maalin halaysiya ma aan odhan, laakiin waxaan idhi tashi baanu noqonayaa maalintii dambe. Kolka maxaan arkay warkii oo laileeya war ka soo baxay telefishinka oo la leeyahay Cabdixaashi hal maalin buu codsaday. Waxa weeye waa arrin aan sina loo qaadan karin, sina loo qaadan karin. Hadda mas-uul baan ahay oo anay ii xil saarteen qolada dhinaca ah, ila waanu qaybsannay, waanu ishaynaa, khilaaf baa naga jira. In nala dhexdhexaadiyo oo nala heshiisiya waa meesheeda, oo Prime Minister-ku uuna heshiisiiyo ee uuna dhinac raacin waa meesheeda. Laakiin hadduu dhinac raaco oo sidaan ugu garowsan karaa Prime Minister cadaalad samaynaya ma uu arki karo. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa. Wahagaag Cabdixaashi ayuu kaasi ahaa. Hadalkaasi ugu dambeeyaad maqlayseen ayaa ahaa inaanu arkin ra-iisul wasaaruhu inuu dhexdhexaad yahay ama cadaalad sameynayo, maadaama uu raacay labada dhinac ee saayeekal hogaamiyaan Cabdixaashi oo hadlaya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleer dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaana afar xubnood oo uu sheegay Cabdixaashi isagu inuu soo magacaabay ugu goodiyey inuu ka saari doono guddiga hadaan ay berito xaadirin doorashada dhacaysa. Xubnahaasi ayaana iyagu soo saaray inaanay ka qaybgeli doonin berito. Waxaa la dhowrayaa waxay tahay maxaa dhici doona berri.
إن عرز الوزارها إذا هاسي حالي صباحي لامانتا إلوشي دي حافيس كيسا ولي واحد جوابا كما عاني بحين وكما إيسان حضل ولو بريتل دوريو إن أي قبصون تو دورشاد هاسي قدون كيدا وقدقة دورشادة سومان لاني لدورتو أن أجنو أن دتك لنعيد كلا يكو كلن كاسي حركة لو حكم دها أقنيهن جرب كاي سوق عبد حنشيت عباسن وبروفيسور عبد إسماعيل سمتر أو كهلا رنتن إسلام أركانا أن أد عرب كوجو أتكي إن بلن الآن أي دين الآن تح إسلام أركانا يا هيد إن دمان بلن ما هلا فريج لقى صباحه يرتح لحد نمدا إسلام أركانا لنعيد اللي سوسو دويو أو عن مركا لنا عن الله الرعين أنا ودي قسم إسمع قيان كاسي إن هذا الكيس يكمنا إن قف عن بلن الله هني دين ملح قف عن بلن الله هني دين ملح وذيك صاحب كيا أنت جيرود أما أنت جير الرئيس الوزراء هو بلن كجب حي ترى ملحة سمعي أقعد تاسي لبا وحوي جدول أيالا صوبان ديگاي لوران ايو سبتدا أيا تيندا دلسكو دوران أيا جدول كاسي هشيس لغم آها تا قدومي هاو شاگي وي يعني لوغو هنجبي أفرتيح بنا دا سيد كوغو جري اي عبد مغا عابي ان لو هنجبي اولا يدوان ان اري دونا هدا دي من ويدان إساقو مو مغا عابين isagu awooda malaha raisul wasaaru ye ha ogaado waxan fasax waxan gudoomiyaha fasax uga haysta inaan ini sheego ya shirka ama diba loo dhigi ama marnaba annaku kama qayb galno wa in la tashada heshiis lagu ahaada waxa meesha lagu tagayo بلمه و بلن قاده إنه أفرت إيه أفرت إستوران إيهان وإنه أوفيه وذيك أبهي اللهم حريسته إسماعيل سمتر وحبا مباران لكسه هو عقل بدنا لابا أرهموت أيو دين تنوغة شاكي ودادنا موهين سيدمك إيسا الله سحيح وحد نفسن موغون لابا دا أرهموت وارهاس مالك دين تا إسلام كواي النظافة نصف الدين نظافة دين تواكبد قف وسخ المساجد كموجل كرا قف وسخ كتاب كمو طابن كرا وما يسمى تاسوا مد هدانا عاد لهينا أما قول كاجا هنا احترامنا دين هذا ما احترام تد مركا شركة دي بهاللوغن نقضة هدي سيدي بلنت اللوغة لأن لو سمينين قدوميها إيو قدقيسة إيو داتكو كما قيب قليان هلو قادو تو قدن بايسا معالي نيقى بدار وين أيا دوني يعني بدار وين نيقى تلمامو مركا حس سو ما ينقرى وانوذ بدار وين waxan leeyahay waxa weeyaan marnaba hadaan Soomaalin nahay ogolaan mayno laba arimood marnaba ko waxaan ogolaanayn dawladdiina dumisay oo kale inay soo noqoto marnaba ma ogolaanano waxa kan soo waxa kaloonan ogolaanayn hanan anaku dhamaanteen hadaan Soomaali lahay inaan ogolaano haaraan haytaay waxa weeyaan inay inna badan dawlad la'aan labadaan midnaba yeelimayn marka dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay dhagahooga qalbigooga iyo indhahooga furan yihiin jidkii Ilaahay inoo tilmaamay siraadal mustaqim jidka la doonayo in la maro waa taa macallinku ka hadlay waay xalaala heshiis lagu yahay u danaynaya dadka una diirna haya dadka dantay danyarta hadaanad u diirna hayn dadkaasi dawlad ma noqon karaysid marka Soomaaliya ay toosa toosa hadana toosa hadana toosa ilaahayna hina wada hadii wa salaamantii assalaamu alaykum professor abd ismaeel samatra yukaasi haa oo isagu sidaad baqleysan aad u sii ayay hadalkii gudoomiyaha qalka sare ee ka horeeyo isagu markaasii
وجدي حالته كلني سوي مادن ولنا لنا هذا هالكاسة يتجيهن حل مركز وقر على أوكس وبح جورد ويتو جد قدر شذا قرن كهير فدرال وش عين سبتيد بريتو تضبط هذا أجوز برقن ماذا دور شذي لبلا سنة تندى فيسيوني كدا على يسمو حبيس كبدلين وأي دعدون تسلا مركان العسومي صحافة هي لها دولة أوراد برشذا ريت ك جد يدا دور شوين ك يبش عالم كي عدل بدنين سينه كقبل قشينه هلك صح عدشتو هلك سيدا كله مركزي المقشين عن قبل أن برامج كا أفرتي حمناد أو صادرتي عبد حانشي إن يجون أي قادعين إن مركزي أي تجدون عن هلك هسي حلي رز رزاره سيدا أيجو كأدين من كوهري وش هي هذاني كسوق قبل دورشلا دعيسا إن أو إريدونه أما بقى وجودي ده كسر الدونه وكل صيادة سيحفز كرز رزاره أنا واحد جوابه كبحن بريتو حلا دوري واحد تهاب الكي وجود بعيم كبروفيسر سمتر المقلسين وها إن يجوا إنسان كقب قليل دونين إن الدب دجا أمين سكاب قليل دونين لبلا سيني ميد أي سفر سنين إن كانوا حاموقتين بريتو سيدا لا بلا ماي دعدون تو دورشة دا قدونك وا قدونك قد جاسي دورشة إيه سومالي لانا مقبلة دا وقوي